Wararka aan ka helay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug ayaa sheegaya in maanta ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ay xidheen ilaalada xoghaynta maamul goboleedkaasi galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. Ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta figeeyey, isla markaasina muddo saacado ka badan ah xidhay askar ilaala u ahayd madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. arrintan ayaa ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee galgaduud, waxaana ka dhashay dood badan oo laga hadalayo magaaladaasi. arrintan ayaa waxaa sababay kadib markii hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan ay damceen in ay galaan madaxtooyada galmudug si ay kulan ula yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ilaaladooda lagu amray in ay hubka dhigaan oo aysan hub la geli karin halka uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa u galay ra-iisul wasaaraha, waxayna la qaateen kulan gaar ah iyaga oo ka dhaqaajiyey ilaaladooda oo garbaduub u xidhan. sida ay noo sheegeen dadka ku sugan magaaladaasi dhuusamareeb ee arrinta tan xogogaalka ka ahaa, labada hogaamiye ayaa markii hore si caadi ah ilaaladooda ula geli jiray halka uu joogo ra-iisul wasaaraha, balse markana sidii hore waa iska bedeshay xaaladda iyada oo ay muuqato in la wiiqay awooddii Ahlusunna ee galgaduud. ciidanka la xidhay ee ilaalada u ahaa madaxda Ahlusunna ee gobollada dhexe ayaa lasoo sheegay in markii dambe uu amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la sii daayo, balse aysan soo gelin gudaha madaxtooyada intaa uu joogo ra-iisul wasaaruhu halkaasi. weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay madaxda galmudug iyo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud oo arrintan ku saabsan. dhanka kale, xil dhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ay xayiraada diyaaradaha ka qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. kulan ay maanta yeesheen xil dhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxay xil dhibaanada ku sheegeen in dadka rayidka ah ay gaadhay xayiraada diyaaradaha Kismaayo ay dowladda federaalka ahi saartay, waxayna ka dalbadeen in xayiraada ay ka qaado duulimaadyada diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo. xil dhibaanada oo si qoto dheer uga hadlay dhibaatada dadka rayidka ah kasoo gaadhay xayiraada diyaaradaha Kismaayo ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in ay xayiraada ka qaado duulimaadka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, ayaa lagu yidhi war laga soo saaray kulanka xil dhibaanada maamul goboleedkaasi Jubbaland oo maanta halkaasi ka qabsoomay. xildhibaanada ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu daran ee ka dhashay xayiraad ay gaadheen dadka rayidka ah, sida dadka xanuunsan oo ay adag tahay in dhaqso lagu gaarsiiyo goobaha isbitaalada maadaama oo xayiraad la saaray diyaaradihii tooska ahaa. sidoo kale, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa afduub ku tilmaamay xadhigga ciidanka booliska Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysteen jimcihii lasoo dhaafay. wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo wajahaya eedo loo haysto oo culus. ugu dambeyn, xil dhibaanada ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in ay xorriyadiisa u sii daayaan wasiirkii amniga ee maamulkaasi Jubbaland, sidoo kalena waxay dalbadeen in dowladdu ay dadka shacabka ah ee masaakiinta ay xayiraada ka qaado diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilan mudane Maxamed Kaahin Axmed oo warfidiyeenka la hadlayay ayaa sheegay in wadamada deriska ah ay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. wasiirka oo hadalkiisu uu u muuqday in uu khuseeyo waxyaabihii maalmihii dambe ka dhacayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, siiba doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamul goboleedkaasi Jubbaland, taasi oo uu jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulkaasi, isla markaasina la sheegay in ay faragelinna ka jireen ka imanayay dhinacyada kale ah Itoobiya iyo weliba Kenya. hadalka wasiirka oo sidaasi u dhacayay ayaa wuxuu yidhi wasiirku, waxaan leenahay waa in aad ilaalisaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, aadna faraha kala baxdaan siyaasadda iyo weliba wax kasta oo ku saabsan Soomaaliya. wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in arrinta Somaliland ay u taallo ummadda Soomaaliyeed. hadalka wasiirka ayaa wuxuu u muuqdaa in la jeclo badan ay ka hayso dadka iyo dhulka Soomaaliyeed, iyada oo arrintani ay tahay mid lama filaan ah
oo aan la filaynin wasiir reer Somaliland ah in uu arrimahaas sidaas uga hadlo, isaga oo caddeeyay in Soomaali ay walaalo tahay balse dadka kale iyo wadamada deriska ah ee gacan togaalaynaya Soomaaliya ay yihiin dad qalaad, sidaas darteedna sheegay in ay faraha kala baxaan oo la ixtiraamo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed, isaga oo weliba sheegay wasiirku in Somaliland arrimaheedu ay khuseeyaan Soomaaliya oo keliya. Haddana waa kan wasiirka isaga oo ka hadlaya arrintani. waxaanu ka shaqir jeednaa nooc yakasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay in ay ixtiraamaan soomaaliya madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda. somalia sovereignty and statehood. kiiska somaliland waxa uu u yaalaa soomaalidan ee uma yaala dalalka kale. hadalka wasiirka ayaa wuxuu farxad geliyay dad badan oo soomaaliyeed, maadaama oo wasiirka ay muuqato in uu dareen lexjeclo muujiyey taasi oo ku saabsan in uu ka xun yahay una raalli ka ahayn in wadamada deriska iyo weliba wadamo kasta ay farageliyaan arrimaha Soomaaliya, isaga oo wasiirku sheegay in la xurmeeyo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. sidaasi darteedna uu wasiirku muujiyey in uu yahay lex jeclaale dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay lex jeclo ka hayso wax kasta oo dhibaato iyo xadgudub ku ahna uusan ogolayn islamarkaasina uusan ka aamusaynin. wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadalkiisu wuxuu ku soo aaday xilli ay wadamada Itoobiya iyo weliba Kenya ay ku loolamahayeen siyaasadda iyo doorashadii ka dhacaysay maamul goboleedka Jubbaland ee xaruntiisu ay tahay magaalada Kismaayo, halkaasi oo la sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah ay isku dayaan in ay faragelin xoog ah ku sameeyaan doorashadii halkaasi ka dhacaysay, iyaga oo isku dayayay in ay Axmed Madobe oo u sharaxnaa madaxweynenimada halkaasi horeyna u soo ahaa in ay meesha dhaafiyaan halka Kenyana lagu eedeynayay iyaduna in ay Axmed Madobe la safanayso oo in asagu soo noqdo ay rabtay ayna sidaasi ku difaacaysay. haddaba wasiirka hadalkiisa ayaa ku qotamaa dagaalka ay wadamada shisheeye ku dhex dagaalamahayaan gudaha iyo weliba siyaasadda Soomaaliya. arrintaasi ayaa waxay noqotay mid muujisay in Soomaali ay Soomaali tahay. wararka aan ka helayna magaalada dhuusamareebe ee caasimadda maamul goboleedka galmudug ayaa sheegaya in maanta ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ay xideen ilaalada xoghaynta maamul goboleedkaasi galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta figeeyey islamarkaasina muddo saacado ka badan ah xiday askar ilaalo u ahayd madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. arrintan ayaa ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee galgaduud waxaana ka dhashay dood badan oo laga hadalayo magaaladaasi. arrintan ayaa waxaa sababay kadib markii hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasane ay damceen in ay galaan madaxtooyada galmudug si ay kulan ula yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ilaaladooda lagu amray in ay hubka dhigaan oo aysan hub la geli karin halka uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa u galay ra-iisul wasaaraha waxayna la qaateen kulan gaar ah iyaga oo ka dhaqaajiyay ilaaladooda oo garbaduub u xidhan, sida ay noo sheegeen dadka ku sugan magaaladaasi dhuusamareeb ee arrinta tan xogogaalka ka ahaa. labada hogaamiye ayaa markii hore si caadi ah ilaaladooda ula geli jiray halka uu joogo ra-iisul wasaaraha, balse markana sidii hore waa iska bedeshay xaaladda iyada oo ay muuqato in la wiiqay awooddii Ahlu Sunna ee galgaduud. ciidanka la xidhay ee ilaalada u ahaa madaxda Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ayaa lasoo sheegay in markii dambe uu amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la sii daayo, balse aysan soo gelin gudaha madaxtooyada intaa uu joogo ra-iisul wasaaruhu halkaasi. weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxda galmudug iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo arrintan ku saabsan.
dhanka kale xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka jubbaland oo dhowaan madaxweyne u doortay axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ay xayiraada diyaaradaha ka qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka jubbaland ayaa waxay xildhibaanada ku sheegeen in dadka rayidka ah ay gaadhay xayiraada diyaaradaha Kismaayo ay dowladda federaalka ahi saartay waxayna ka dalbadeen in xayiraada ay ka qaado duulimaadyada diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo xildhibaanada oo si qoto dheer uga hadlay dhibaatada dadka rayidka ah kasoo gaadhay xayiraada diyaaradaha Kismaayo ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in ay xayiraada ka qaado duulimaadka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa lagu yidhi war laga soo saaray kulanka xildhibaanada maamul goboleedkaasi Jubbaland oo maanta halkaasi ka qabsoomay. Xildhibaanada ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu daran ee ka dhashay xayiraada ay gaadheen dadka rayidka ah sida dadka xanuunsan oo ay adag tahay in dhaqso lagu gaarsiiyo goobaha isbitaalada maadaama oo xayiraada la saaray diyaaradihii tooska ahaa. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa afduub ku tilmaamay xadhigga ciidanka booliska Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysteen jimcihii lasoo dhaafay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo wajahaya eedo loo haysto oo culus. Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa dowladda federaalka ah ka dalbaday inay xorriyadiisa u sii daayaan wasiirkii amniga ee maamulkaasi Jubbaland, sidoo kalena waxay dalbadeen in dowladdu ay dadka shacabka ah ee masaakiinta ay xayiraada ka qaado diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed oo warfidiyeenka la hadlayay ayaa sheegay in wadamada deriska ah ay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Wasiirka oo hadalkiisu uu u muuqday in uu khuseeyo waxyaabihii maalmihii dambe ka dhacayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, siba doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamul goboleedkaasi Jubbaland, taasi oo uu jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulkaasi, isla markaasina la sheegay in ay faragelinno ka jireen ka imanayay dhinacyada kale ah Itoobiya iyo weliba Kenya. Hadalka wasiirka oo sidaasi u dhacayay ayaa wuxuu yidhi wasiirku, waxaan leenahay waa in aad ilaalisaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, aadna faraha kala baxdaan siyaasadda iyo weliba wax kasta oo ku saabsan Soomaaliya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in arrinta Soomaaliland ay u taalo ummadda Soomaaliyeed. Hadalka wasiirka ayaa wuxuu u muuqdaa in laxjeclo badan ay ka hayso dadka iyo dhulka Soomaaliyeed, iyada oo arrintani ay tahay mid lama filaan ah oo aan la filaynin wasiir reer Soomaaliland ah in uu arrimahaasi sidaas uga hadlo, isaga oo caddeeyay in Soomaali ay walaalo tahay balse dadka kale iyo wadamada deriska ah ee gacan togaalaynaya Soomaaliya ay yihiin dad qalaada, sidaasi darteedna sheegay in ay faraha kala baxaan oo la ixtiraamo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed, isaga oo weliba sheegay wasiirku in Soomaaliland arrimaheedu ay khuseeyaan Soomaaliya oo keliya. Haddana waa kan wasiirka isaga oo ka hadlaya arrintani. waxaanu ka sadar jeednaa nooc ya kasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay in ay ixtiraamaan Soomaaliya madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda. Soomaaliya sovereignty and statehood. Kiiska Soomaaliland waxa uu u yaalaa Soomaalidan ee uma yaalla dalalka kale. Hadalka wasiirka ayaa wuxuu farxad geliyay dad badan oo Soomaaliyeed maadaama oo wasiirka ay muuqato in uu dareen laxjeclo muujiyay, taasi oo ku saabsan in uu ka xun yahay una raalli ka ahayn in wadamada deriska iyo weliba wadamada ay farageliyaan arrimaha Soomaaliya, isaga oo wasiirku sheegay in la xurmeeyo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sidaasi darteedna uu wasiirku muujiyey in uu yahay laxjeclaale dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay laxjeclo ka hayso wax kasta oo dhibaato iyo xadgudub ku ahna uusan ogolayn, isla markaasina uusan ka aamusaynin.
wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed ayaa hadalkiisu wuxuu ku soo aaday xilli ay wadamada Itoobiya iyo weliba Kenya ay ku loolamahayeen siyaasadda iyo doorashadii ka dhacaysay maamul goboleedka Jubbaland ee xaruntiisu ay tahay magaalada Kismaayo, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Itoobiyaan ay isku dayaan in ay faragelin xoog ah ku sameeyaan doorashadii halkaasi ka dhacaysay, iyaga oo isku dayayay in ay Axmed Madobe oo u sharaxnaa madaxweynenimada halkaasi horeyna u soo ahaa in ay meesha dhaafiyaan halka Kenyana lagu eedeynayay iyaduna in ay Axmed Madobe la safanayso oo in asagu soo noqdo ay rabtay ayna sidaasi ku difaacaysay. Haddaba wasiirka hadalkiisa ayaa ku qotamaa dagaalka ay wadamada shisheeye ku dhex dagaalamahayaan gudaha iyo weliba siyaasadda Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxay noqotay mid muujisay in Soomaali ay Soomaali tahay.